sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee ay nolosha shaqeeyeen waxaan iyagana aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka nabadgelyada iyo waliba militariga oo iyaguna si gaar ah nolosha shaqeeyay oo ka hawlgalay goobo fara badan shirkadaha oo waliba ugu shirkadan u sad kordhinayay marka wixii ka dambeeyay la yiraahdo Telson oo runtii meeshaan tagaba waxaan islaa offline buu noqon doonaa meel walba online bay ahayd internetkoodu muu gaay way mudan yihiin shirkada layrka lafteeda kadaalig waxaad runtii laba farxadood baan inkastoo maxamed jaamacuuli dib baan u dhigay nimba meesha xanuuntay isagaa xoqon doonee waxay inoo ahayd inuu maanta inoo sheego oo numberkeenna kulli xamba waa inuu haynaayo inkastoo buu holdii qorilugood inaga maqan yihiin kulli number wanaagsan oo aan dadku filaynba ka soo baxay gobolka Tuqdheer laakiin challenge jira iyo isku rixriix jira dartii ayaa kulli dib loogu dhigayaa waxa la laba ninoo reer Burca ninoo waxa loona jiray Calaaduul ninoo waxa loona jiray Xamays laba noo saaxiib ay ahaayeen waa dhowr iyo toddobaad sanadii 2013-kii marka isku marfash way kaftami jireen way haasaawlaad bay u haasaawo maaragtay labadooduba u haasaawo jireen marka nin baa maalintii yara raagay malaa waqtigii la fariisanay marka Calaaduul baa raagay uu soo galay war xagaad ku maqnay marka soo yiri geel iyagii oo maanta halkan ka cabayay burcadu sheeda warriyo waaban halkan doox 400 shilin ayaa lagu waraabiyay burgeeli 400 shilin dad lacag fara badan bay walaay seegay marka Xamays baa yiri aniguba waa tan arrafadii socoto arigayagii gaawaaridii cid qaadaan waayo isna darool buuxa waxaan idhi gaadhigii lowr qaadaba lowr bilaashana qaado marka suu kuulo ariginu fara badana ma dhagax yar oo waa rasuul oo haddaan ma geelinaa koti koola cabay buu yiri cabay kooke waxaan uga jeedaa un waa la isu faaray la isu fara tirsanaya waxaan filayaa cidda gobolka Tuqdheer ka dad bandaan doonta inay yaraan doonta inay fara ku tirsan noqon doonto oo malayn ma inagu caasimad doon baynu saysanaa gobolka Marada Jeex la yiraa kaasun baynu saysanaa cid kala duwan kulli cid kala duwan isku ma haysano inaanu Marada Jeex la barbar dhigno un bayna laga filayaa number wanaagsan uu jiraa waxa farxad inoo ah oo kale inaynu guul ku dhameysano diiwaangelintii iyadoo waliba ina lagu tijaabiyey oo wax badan ina laga filayey gudoomiyaha gobolkaana oo wax badan bay ugu soo dhacayay telefoon waxa la filayey inaanu si fiican inooga dhicin oo dad isku opina oo friendly aba inuu nahay runtii oo aan waxba qarsan marka diiwaangelinta shaki bay inaga muujinayeen maalmihii hore dadku ama goboladu laakiin waxa la yaabay ummado dhan congratulations ta salaaya sida quruxda badan leh sharafta leh inoo dhamaatay guushaana waxa iska leh dadweynaha ama han noqdaan dhalinyaro tumar odayaal dhaqan waxa la dadweynaha reer Burce gobolka Tuqdheer ayaa la guushaa alxamdulillaah rabbil caalamiin ee iskarab taagay macna tiimkiina la shaqeynayay iyo sidan wanaagsan habsameelada ay u qaateen waxa iyaduna la yaab loo oo mar walba booliskii nabadgelyada inoo soo tabinayay inaanay wax dhibi ka dhicin waa 136 goobood oo laga yaabo 200 oo kun oo qof inay iska diiwaangeliyeen oo aan dhibi ka dhicin oo waliba ah tijaabo hor leh tijaabo hor leh oo lagu taskareynayo gobol dhan iyo dadweyne dhan oo aan dhibi ka dhicin waxay noo noqonaysaa taariikh taariikhdii aynu lahayn ahayd 27 May taariikhdii aynu lahayn 18 May inoo qora iyadana way noogu jiraysaa aad iyo aad baa mahadsantiin 16 January 18 May 27 May 16 January intaaba inoo qora intaaba way yeelanaynaa waa taariikh aynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baa mahadsantiin